خمرادو آفي نغطي وحبوليس كاكاوز بلنبي نغطي إيضا ماذا سببتوه إيضا كو جدول بمتاقنا لوق السنة منشو وقوري كسنة كمتشو مركا واحان إن بضن برشادة كعود سنة هيني نوسو قد بيان ماشي كوار كان قاريق اللي بسيدو إدى وادى سان رد قالن وحيالها أبارتون وكل عيسو خطرت أوي وإن أكون فرنتهاي واجكن لكن مرن حدا أنا مر بي حوجا نغير عطي لكن والله صعنا هبين ندان إني جزاء مقالة كسوق الشيء أو أي كجرت وحيالا أبو قطر تبضن هاد البوليس بانا يمشي لكن وحين يشي يا وخطر بيا كجرت مقالة ده قبله بعبية وده ده وح الله صو شيء ويلي وبرويه هذا نوجنا هاي وحنا نوجنا يا عشير والله عري يا رب marka waxaan aad uga codsanaynaa hooyooyinka iyo aabayaashuba inay caruurtooda la socdaan waxaad arkaysaa 6 saac iyo wixii la mid ah gabdho iyo wiilal banaanka jooga oo gaari ku jira meel cila fadhiya macsiida ka xun maxay tahay khatarta aynu abaartina ku dhacayso maxaa ka xun odagii safku tukanaya hooyadii masaajidka aadaysa waa ducaysanaysa laakiin khatar baa lagu sugayaa waxaa loo baahan yahay odayaasha iyo hooyooyinku inay feejignaadaan oo ilmahooda ilaaliyaan khayr laas iyo ninkii wadaadka halka ka ducaynayay waa runtiisa annaga waa ku qabanaynaa haddaa noo soo sheegto haddaa jidka ka sheegto haddaa gaariga shaqdiyaar baan u nahay laakiin luuqa sama taagna waxaan ka codsanaynaa bulshadu waxaynu ku dabarjari karaa inay la wada diro mararka qaybtooda waxaa dhacda fajiiso ka daran taas waxa la sheegay soo qabanaya nin qabrad lagu soo qabtay odayaal baaba soo gabranayay wiilkay kuma jirin shaqo kuma leh allaha lama yahay ninkaas waabaysan yar oo aanu didayo khayr ma wada been buu ku tilmaamaya war ninka qabrad lagu soo qabtay dhalooyinka waa ku ilaah baa qabsan masiibadaas waxay ku dhacaysaa inta meesha degan oo bay ku dhacaysaa ka kaliya ma waxaa abaarta iyo khatarta leenoo ku furay waxa weyn waxa ka daran oo saayidku ah magaalaatan laba nin baa dhul isku qabsanaya mid baa iskala murmaya konton baa mid soo heelinaya wax uu leeyahayna ma jirto wuxuu leeyahay wuu isagaa leh waa ku dhaaranaynaa annaga xaggayaga weeye war dulmiga ka weyn muxuu yahay war dulmiga ka weyn muxuu yahay adigoo masaajid ka soo baxay oo ilaahay ka cabsanaya oo saaga tukanayay been lagaa inaa ugu maqraanti foto been abaar baa kugu dhacaysa inkaar kala dhacaysa cudurraa inagu dha khatar baan gelaynaa war waxa laynu ka baahan yahay inaynu rabbigeen ku xiraanno oo ilaahay adeecno oo waxa culimmadu inoo sheegayso ina galaan abaarta markaasaa laynu ka dulqaadaya khatarteennu waa badan tahay laakiin waxaan leenahay kuwii hanuuna ilaaha naga dhigo kuwii qalbigooda ilaahay geliya ha naga dhigo abaarta ilaahay naga saaro miyi magaalaba ilaahay noo barwaaqeeyo baad ka mid saara ilaaha noo shubo xoolaha iyo dhirta midkii nooleyn lahaa ilaahay noo shubo ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii dhirta haddaan dhirtu noolaan xooluhu noolaan mayaa ilaahay waxaan ka baryaynaa midkii dhulka camiri lahaa oo barwaaqo noqon lahaa oo aafaa nagu keeneen oo dabayl aan yeesheen oo duufaan nagu keeneen baa ilaahay ka baryaynaa dadka miyiga degan oo khatarta ku jira iyo duurjoogta ilaahay waxaan uga baryaynaa iyaga inuu nagu siiyo raxmada iyo khayrka annaga dulmiyo badan baan sidanaa bini aadan baan nahay waa khatar badan nahay waxaan leenahay ilaahow kuwa masaakiinta iyo curyaamiinta kuwa indhaala ilaahu noogu gargaar ilaahu abaarta naga saar ilaahu dadka miyiga iyo xooluhu waa yaaban yihiin ilaahu abaarta naga saar ilaahow rabbi oo mid caama ilaahu kaa barinay ilaahu mid dhulkooda camira ilaahu kaa barinay ilaahu mid duxooyinka ilaahu daad maryan kaa barinay ilaahu mid barwaaqo nooga dhiga ilaahu kaa barina ilaahu mid kurbada naga saara ilaahu kaa barina ilaahu abaarta naga saarada naga saari kare ilaahu wadaan ku hoos joognaa ilaahu wadaan ku tuugaynaa ilaahu wadaan rabbiyow ku baryaynaa ilaahu qalbiga iyaga iyo waqtiga iyaga ilaahu wadaan kula hoos joognaa ilaahu weynaantaadi iyo qaadirnimadaadi iyo qarinimadaada ilaahu nooga saar abaarta ilaahu dadku waa yaaban yihiin ilaahu naf baan taagannahay ilaahu wadaan ku hoos joognaa rabbiyow ilaahu waxaan kaa baryaynaa abaarta inaad naga saarto ilaahu mid caama ilaahu nooga dhig ilaahu waxa weeye ilaahu
ilaahu waxaan ka barinay mid soo degdegan ilaahu ka barinay ilaahu mid nagu raagan ilaahu ka barinay rabbiyo ilaahu mid waqti badan qabtaan ilaahu ka barinay ilaahu mid waxa weeye naga saara kurbada meel ka se ka jirta oo waxa weeye miyiga magaalada haysta ilaahu naga saar amaan ba ilaahu ka barinay ilaahu amaanka noo siyaadi dadka quluubtoodana ilaahu ku rid ilaahu dadka xasadka isu qaba ilaahu kala saar ilaahu burcad isu mari rabbiyo hadda waxaan soo gaaraya meeshii yarayd oo raxmadu ka daaday inay wax ka jiraan ilaahu dadka burcad isu mari ilaahu dhibta ka qaad ilaahu qalbigooda ku deji ilaahu abaarta jidha xusuusi iyo dhibta jirta kuwa dhibta wada abaarta haysata ummadda ilaahu waxaan kaa baryaynaa ilaahu soomaaliya dhan waa haysataa ilaahu naga saarada naga saari kare ilaahu hay'ada nagama saari kadho ilaahu cid wax kale keenta nagama saari kadho ilaahu wada naga saari kara ilaahu raxmad waafiyan kaa barinay ilaahu nimcooyinkaana siisoo kalena ilaahu waa kaaga xamdinay ilaahu noo kordhi ilaahu noo dambi dhaaf ilaahu maqfuraan ku weyndiisanay ilaahu rabbiyow ilaahu noogu naxariiso kuwa yaryarka iyo xoolaha iyo kuwa mayeeraanka ilaahu wixii xanuunsana ilaahu shaafi iyo caafi ilaahu dad baa cusbitaalada yaal ilaahu dad baa meel ku xanuunsan ilaahu dad baa kurbi kala haystaa ilaahu ka saar ilaahu xanuun ka dulqaad ilaahu kurbiga ka qaad ilaahu raxmadaadan kaa baryaynaa اللهم صل على محمد اللهم صل على محمد